ogaadinayaa xafladda tan aadka u qiimaha leh ee caawa lagu qabanayo halkan laguna furayo buugga qorshaha nolosha oo uu keenay Cali Xuseen magaciisa ka soo maaxatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa dhallinyarada maskaxda furan ee mar walibeeta jecel inay bulshadooda ku dhiirigeliyaan sidii ay noloshooda u maarayn lahaayeen ama fikradaha muhiimka u keenayaan. Waxaan malaynayaa buuggii saddexaad oo aan uga qayb galo hoteelkan inay tahay muddo 6 bilood ama 8 bilood ku sinan, taasina waxay ka turjumaysaa horumarka iyo waxbarashada iyo maskaxda furan ee dhallinyaradu ay mar walba ka soo maxanayso. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cali Salaad, runtii sharaf gaara ayay ii tahay aniga inaan ahay macalinkiisii sanadka koowaad jaamacad u dhigay. Marka labaad, aqoontaan u leeyahay iyo ciwaanka buugga sidaa alheeska bega dambe ama beeshka dambe ku qoranba ayaa isiinaysa mar kale inaan idin raado buuggaas iibsada. Faa'iido badan oo noloshiina bedeli doonta ayaa runtii ku jira, maadaama aan ahaa dadka sida hordhaca buug u akhriyay ee talada ku lahaa. Muhiimadda ay leedahay in wax la qoro waxaa inooga filan qur-aan kariimku haddaan la qori lahayn ee adkaan lahayd inay soo gaaraan iyo axaadiistaba. Marka in wax la qoro faa'iido weyn ayaa runtii ku jirta. Haddaan soo hadal qabsado sugaantii quruxda badneed ama maaragtay maamaadii quruxda badneed ee Soomaaliyeed ahaa, wixii la qoraa qaruumaha reer muxuu hadal qiimo leeyahay. Waxa markii la qoro waxaa ka faa'iideysanaya jiilka dambe, waxaa ka faa'iideysanaya cid walba wax akhrisa, waxay noqonayaan wax qofka ku jira oo dad kale uu la wadaago oo faa'iido ama isbeddel qof ku keenaysa. Waxaan mar kale ku hadlayaa afka jaamacadda Kaalkacay, annagoo maaragtay si gaar ah qorayga uu inoogu tirsan yahay macalina jaamacadda uu ka yahay, jaamacaddana uu ka baxay, waxaan maaragtay ardaydaan awoodina iibsadaan ee jaamacadda jooga ama soo geli doono, waxaan ugu talagalnay maadaama jaamacadda ay leedahay maktabad ballaaran oo ardayda wax ku akhristaan si buuggan dhaxal reeb u noqdo, inaan u iibino 40 buug oo caawaan iibsanay. Buug aad iyo aad u qiimo badan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo bandhigan buuggan caawa halkan. Dhallinyaro fara badan ay halkan yimaadaan si ay u gataan buuggan ama ay u akhristaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinahayaa walaalkeena Cali Salaad. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala buuggaas inaynu ka faa'iidaysano dhammaanteen wada akhrinno. Waxaan kaloo isleeyahay caawa madasha tan waa madal barakaysan. Waxaan isugu yimi dhammaan bahdi qalinleyda xoogoodii gaar ahaan GU oo kasoo jeeda ardaygan ama ustaadkan buuggan qoray. Sidaa darteed anigu falanqayn geli mahayo oo wixii ku saabsan mawduucan iyo buugga kan waxaan jeclaan lahaa caawa in loo daayo professorka iyo tiimkiisa. Sidaa aragteen, magaciisa waa Qorshe Noloshaada. Marka waxaa laga yaabaa xiwaanada marka la fiiriyo qolaba qole inay xajiso horumarka nolosha marka laga hadlayo qof yar iyo qof weyn, qof aan u baahnayn ma lahan. Haddana si gaara ciwaanada waa badnaayeen oo loo baahan yahay. Waxaan xasuustaa xilligan buuggan iyo howlihiisa bilowayn ilaa xamaasad badan iyo tamar badan ugu jirtay, qoraallo badan ciwaano kala duwan aa wax ka qoraa jira. Marka xoogaa dhaqaajiya, haddana waxa isku fiiriyey baahiyaha jira marka la fiiriyo, marka baahi gaar iyo baahi guud marka la fiiriyo, waxa mudnaantu waa iska leh baahida guud. Saas awgeed ayaan waxaan mudnaanta u siiyey inaan ka hadlo wax mujtamaca dhan ee si guud u wada saameynaya. Haddana gaar ahaan qofka koowaad ee taabanaysa anigu ahaa oo baahi weyn u qabay in noloshiisa wax ka bedelo, marka wax ka bedelkaas iyo safarkii dheeraad soo galay iyo macluumaadkii aan ururinayay iyo baahiyaha dhallinyarada igu xeeran waa kala duwanta asxaabteed. Baah waxbarashaa jirto, baah isboortisaa jirto, baah madallaa jirto, marka qeybaha waa kala duwan yihiin. Qeyb walba haddana waxaa ku arkaysaa inay caqabado jiraan. Buuggan waxaa laga yaabaa qof walba marku wax fiiriyo wuxuu ka fashaa natiijo. Haddaa akhriyo maxay ka faa'iidaya waa su-aasha ugu weyn. Waxaan hubaa oo markaan ku saleeyo xogta buugga ku jirta macluumaadkeeda keliya maaha waxaan igu saabsan, waa qof markii wax la qoraya cilmi baaris badan waa inaad samaysaa. Dad badan noloshooda macluumaad badan la xiriiro inaad keentaa, noloshaada inaad ku saleysaa deegaanka kugu xeeran iyo bulshada inaad fiirisaa.
حقي وحنديتي سالة برشلونة سومالية في دلين تيو أنت أنا قام مرقوان هو قفل ببوجا ستة مسترا انتو بلوه هو داخلشته حدنا متقنا واحنا يمقنا وابلونا وعد منا لكن فرنتي نرشي له ما تبغى يفكوا يتاسوا حتي تاسوا السماية بقول كي بقول إلى يلك سوا قوى إنه قفل بونا يوم ده أي واحد بدن نرشي سكب دليل سمر قراجة عاوي وقت غفرها بدن قليه إنه أنا عاوي نوفا إليه كنت هبينا بدن يوختي بدن خوسو كذي سيؤدي عليه مدد ثانو كله مرة بعد ما سدحت وان كارم هل علينا وقت قيمها لها اتردد بدنا يا جلسي سيام مسكه لأنه فن وبيرتيد كنتي إنه خلق راي ويا دكتاي إن هذانا نقولي ردا إن برشت ترى إن تان لايك لص وبني قوي دكتاي مرة بعد بعد رجال كعية مدرشان سيد قرحة بدن وسوق حسي أدي أدوهم هل علينا يا كابونهان مركز صوت قلبا أنا أركب عوانك وحين نفتي دكت رأي ستك دقة ويب صهبان يبوق عن قانفع ياي وقارن تي هو يبصد يبوق يجا وحن رجيني يا صاحب إذا أنا أو مدرشان تقولي نوسي فعليه إنتي كران كيجا أو قادو نكده أنا يرضى دلالي أكون فكري إنه مسح السبحة كتير معلو هذانا أنت كدين أنا إنه لو ذا جو كفكري ونوما هاد علينا يا وأنا بقاعدين يا رنتي شرفي عم بقبتي أنا مركي يوه ريسي وأنا كسر غيب قالوا نال بندق بوك لغو سمعين أيوة كارهان قبل كان قال كأيوة إذا يري سدال كهيان أو أركا أو حي إسوب بحضي إن أبا هنا هي إن أويران بشي مر أنك قاعي أم هذا أي عاو إسوب بحضي سببته مسكح بدن الداشي سيد مدي ذاك أنا تام كل عشرة وحاجة ما قال إن إنت بدن وقت بدن سي مسكح هذا الصب يفكر كذا لأن يرى إن ده حقله ومد هذا أنا فهمي إن عبد الغادي الشروع وكله لأن يرى هذا مركا وحاجة قرصة دارين تاس هذا على كده كده النقطة لو كان ده ما يباش أنا يوم سيد غوبي نسوي صار وصار لأن يرى أنا يا مركا إنت إنك كل حشرة ما له بتشيل إنت عليك إنه إسكتي عدا إسكتي لأن يرى يعني وعشان أي نقطة هذا كده أنا لك هو كتير وقت عليك وترى قالوا أنا هو حان أوجد يا تمام بوك أو أوجد يا لبريد كتجمعات قال كعيو يا تمام بوك أو أوجد يا ما تعرف كجود لبريد كجود ما قاله لا تكاسر قال يا تعالي ما هذا أصلاً كان قرشة أبحاي زين قرشة أبحاي واحد هندستو همي كلمة وأنا كنت تدي تيلس كلا جوجوان وأنا كل شيء كرت وأنا واحد بركت كلا نعكر هذا إسكت قرشي ستو بريد دبوا وأنا كاسمة مالتك وحدنا ساس مالتك وحدنا هوتيل قال لك كان أسبوع دبوا وأنا وحقول يسيين لوجيك حالة عاد كناش هاي وقت عاد كناش هاد فيرنا دت ككلي ما عند دولة ده وحيس ما يستان وزارة دن أولي وزارة قرشي ما عيس ما يستان قرشي وقت الجاون قرشي وقت الجده قرشي وقت الجده هدي عاد فيرنا سمور دي تيجي دوحة قرشي وقت الجده قص كل وقت كده حقيقة وقت كده سيف عرب قرشي كت سببته سيد أو أول عمر قرشة وقت كابن أو هو حكم بدلي كلا أما سامين كلا كي وقت كده كي وقت كده حروح وسي سامينا كوقت كده نرش قف قرك إنه قرش اللي هاي لكن قرشة إنه أنا غن هم الله بلكع ومهم إن هذا حنك فكرت بروفيسور علي سلاط وهمتي عاوي بوجان آت که قیمها بدن ناسوپان دیگری و حالی که گل نهایا این بوگل ایپسده هدنا این آخریه چون تی قیمها مله این ایپسده بوگا و آن آخری و حالون تی آلاگ این ایپسده و فرود های این انتظار دماینو آخر نان و فرود های تبدیل به هدف گرفت قاطع این تفری نی دمی لکن این انتظار بخنه و نروشه نکته بخنه وأنا يرجعلنا يا سجود وحنا اللي رضا يقول يرجعلنا يا إن وقت قال قف إيدشتو وحلا آخريه عمرجا سيدو الشيخ يستعد عبد الساق خليفة أذن ولا سويدينا يا قيامها محجج جيسي حجاجي عمرجاجي وقت قال ولا سويدينا يا علمي أنا واحد عارف إنه أنا لويدينا يا مركينا أنا ضيعين
فرصه لغا فايديستو مرحبا انا وقتي بدن ان قادو مرحبا و انا لا انت كلا شقيسي وما سنتهين انا مكتبه دو حموي بنا يفنتي بوكس مالي قدرنا قانا وعميش انكيم مركا مقالدي انكيم اذا تورنتو ايضا توان بوغو يبنا يا مركا واكاسا waxaan nimid gaalkacayo oo dugsi galaaska shanaad ugu sareeyo ardada wax barata dhinacaan aan joogno aniga injineer axmed qeyre ayaa laba galaas kala galnay ardayga wax loo dhigay iyo macallinku wax badan isma dhaamin laakiin mucda ku jirtay cilmiyeed si buuxda ardayga ulama wadaageen su'aalaha weydiinay macallinka iyo ardayga waa adkay maantana intaas oo dugsi hoose dhexe sare ardaygii ugu darajada badnaa imtixaanka sanadkan la qaaday ayaa gaalkacyo suulaadka jira ay ku guuleysteen waxaan ogaahay maasha allah tobanka hore saddex arday baa ka mid ahay ardaygii ugu sareeyey waxaan ugu hambalyeynaya maktabadda gaalkacyo ayuu wax ku akhrisan jiray ku baran jiray aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa cali salaad juhdiga uu geliyey uu jeclaystay inuu nala wadaago waxa ka guuxaya inkastoo buugga wixii ku dhaliyey aanan ka dheehan inta aan akhrinahay fiirinhayay inuu buuggan qorshee noloshaada qodobka ah uu qaato inay qorsho yaal badan soo mareen oo midkan ka xushay sheegi laakiin waxaa keenay aniga aadanba waa naga maqanta haddii bal hoos loogu dego hala badiyo qoraalada ka soo baxa duruufaha nolosha ee jira ee dhabta ah gabdhow ka hadla soo qora waxaad ku dhaliilisay tihiin wiilasha wiilasha uu jawaab u hela su'aalaha gabdhuhu idin weydiinayaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu